tobankii bishii toddobaad ee sanadkan ayaa eedeysanayaal afara lagu eedeeyey laynta ugaadha iyo xaalufka deegaanka, waxaana laga soo qabqabtay degmada Burjinle ee gobolka Nugaal. Kiiska dacwadooda ayaa loo gudbiyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Ugu dambeyna maxkamadda ayaa ku riday eedeysanayaasha 5 sano oo xabsiya iyo ganaax lacageed. 4 xugmane ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ay ku riday. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa u fadhiisatay dhageysiga kiiska racfaanka ah ee eedeysanayaasha 4 ah ee xukunka ka soo qaatay maxkamadda darajada koowaad. Sida uu sheegay Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal. Waxa maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ay u dhageysanaysaa kiiska ciqaabta racfaanka loo soo qaatay ay daraf ka yihiin xukumanayaasha 4 iyo xeer ilaalinta. Waxaan rabaa inaan is xasuusino xukunkii darajada koowaad, kadibna aynu halkaa ka sii wadno. Waxaan akhriyayaa asbaabtii xukunkii maxkamadda darajada koowaad iyo xukunkii si aynu isu xasuusino, maadaama rafcaan la soo qaatay waxa rafcaanka laga soo qaatay uu yahay xukunka. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 4 eedaysane ee kor ku xusan midkiiba 5 sano oo xarig xabsi ah iyo $1,500 oo ganaax ah. Sidaa daraaddeed xukunka waxaa laga soo qaatay rafcaanka waxaa soo qaatay xukumanayaasha, waxa ka soo jawaabtay xeeraalinta. Halka wixii ka dambeeya, maadaama dhinacyadiina dhan yihiin, maxkamaddu waxay u gudagalaysaa socodsiinta kiiskan ciqaabta ah ee maanta 14 bisha u muddaysnaa. Cabdiqaadir Axmed Cumar, xeraliyaha gobolka Nugaal, ayaa faahfaahiyey eedii ay xafiiska xeraalintu ku soo eedeeyeen 4 xukmane, kana jawaabay eedaha qareennada u doodaya xukmanayaasha. Xafiiska xeraalinta gobolka Nugaal wuxuu halkan maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal isoo gudbinaya rafcaanka uu soo qaatay xukumane Ismaaciil Aadan Yacquub, waxayna ka faa'iidaysanayaan eedeysanayaasha kale ee 3 maxkamadda sharafta leh. Waxaan wax yar u bariifinayaa maxkamadda eedii hore ee aan ku horkeenay maxkamadda rafcaanka intaan u gelin asbaabta qareenka rafcaanka jawaabteeda. Maxkamadda sharafta leh annagoo tahay raacaynay markaas qoraalkii ka soo baxay saldhigga dhexe ee degmada Garoowe gobolka Nugaal, lagana keenay ee laga soo qoray degmada Buurtinle, kuwaasoo waxaanu ku eedeynay 4 eedaysane ayaa lagu eedeynayay. waxaanu ku eedeynaynay inay yihiin shiriif ku jira joogta sabaxniyiga laaya u laaya si arxandara u laaya, waana isbishalay maaha baahi u baahan yihiin, maaha cuna ay cunayaan, maaha dan kale ay ku qabsanayaan, waa business wey, waa ka ganacsadaan sida la cadeeyey. Ama hadba ku arkaysaan meesha inta ay taleeg tahay, waan cunno loo qaadan karin ama loo diran karin. Waxaa meesha yaala 33 xabo oo sagaaro ah iyo xabad garanuuga. Waxaan u gudayaa asbaabta jawaabta rafcaanka qareenka. Maxkamadda sharafta leh eedeysanayaashu waa kuwii galay falka aan ku soo eedeynay si waafaqsan qodobka 110-aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh qareen Cabdirasaaq maahan mid sax ah waafaqsan sharciga sida uu qabo qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo oranaya asbaabta rafcaanku waa in ay noqdaan qaar xaqiiqo ah oo faahfaahsan. Haddii aanay lahayn asbaab macquul ah, rafcaanka lama ogolaanayo. Qareenka eedeysanayaasha ayaa ku dooday inaysan jirin wax xuba oo lagu helay xukumanayaasha, taasina ay ka hor imaanayso xukunka dheer ee lagu riday xukumanayaasha. Qiray oo maxkamadda ka hor qiray hubin wax lagu laayay, muwakilkayguna waa barakace, xaqna uma leh, yacni matahu awood uma leh uu hub ku qaato oo wax ku laayo, waa qodob. Qiraalka uu maxkamadda xeraadigu ka sheegay maaha qiraal sax, mid jirana maaha qiraal waxaa la yahay mid waafaqsan qodobka 68 farqadiisa 3-aad oo qofku si xornimo uga jawaabo. Waxay u leeyihiin inay istifaacaan, waxay u leeyihiin inay caddeeyaan, waxa lagu eedeynayo inay galeen iyo inay galeen si ka leer uga jawaabaan.
dhageysiga racfaanka 4 xugmane kadib waxaa la go'aamiyay in dib la isugu soo laabto go'aanka kaba dambeysta ah ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal.